dhalinyarada isboortiska ee gobolka Niyawda oo maanta warfidiyeenada kula hadlay bartamaha garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Borama ayaa waxay ka hadleen isla markaana ay cambaareeyeen musuqmaasuqa ay guddida dabagalka hantida qaranka ee Soomaaliland ay ku eedeeyeen wasiirkii hore ee xiriirka golayaasha Soomaaliland Axmed Xaaji Daahir, iyagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid sharaf dhac ah oo aan u qalmin in lagu eedeeyo, iyagoona sheegay inuu u baahan yihiin caddeyn buuxda oo la hor keeno haddii kalena ay maxkamadda ay la tiigsan doonaan jidaasi ku eedeeyay arrimaha musuqmaasuqa. Ugu horeenna waxa halkaasi ka hadlay Chief Aqil Aadan Afqalluuce, waxaana uu sheegay: waxaan ku cambaaraynaynaa oon caddayn la-aanta ayse soo taagan yahshada ay Axmed Daahir ula jeedeen, waxaan ku cambaaraynaynaa runtii baan anagu bannaankaa keennay. Runtii waa taa aan taagannahay maanta. Axmed Xaaji Daahir waxaa la magacaabay saacaddii ugu dambeysay baa la magacaabay. Ujeeddada iyo hadafkii loo magacaabay duhur cad buu inoo sheegay. Ow, laba bilood deenin musuqma dowlad socotay oo ninkii ay xilka ku wareejisay tartamayo dee wasiir iminka la keenay galaa ma darsado bankii uma jabsado. Baarlamaanku wixii ay intaasoo sano jibsadeen ayay siradeen Axmed Xaaji Daahir dhanka ka saara. Waxaan ni sheegayaa haddii guddiga dabagalka waxaan uga baahanahay haddii anaga cadaytaydu wataa Axmed Xaaji Daahir wax ka gala mooyaane abaalmarinta anagu aan u haynay waxay ahayd soo nooleynta aabihii uu nooleeyey dantii qaranka ee aabihii ku taagnaana uu fuliyey xukuumaddii la fulisayna waan uga mahadnaqaynaa maxkamadda lasoo hortaagaan doonaynaa nimankaas. Haddii ay cadaynta indhaha beenta indhaha le ay faafayeen soo cadayn waayeen waxaad arkaysaan garoonka cabirkiisa dhulka uu ku taagan yahay waxaa bixiyay Axmed Xaaji Daahir AB. Haddii uu intan kharaasho oo isku dayay inuu iibiyo lacagta lagu yadeeyay lacag ka badan ayay noqonaysaa. Waxaad halkaa ka arkaysaa in muxuu ahaa arrintaasi deelqaaf ay ku tahay ilmaha Xaaji Daahir, gaar ahaan Axmed Xaaji Daahir. Waxa aan leeyahay xildhibaanka in cala shire sharci dad khaldiso musuqmaasuq adeega kuwa sababtoo ah sharciga kuma fulin waqtigaaga uu dhacay xildhibaanimadaadi way dhacday marka ina sharciga xaqa aad ka eegtay ahayd oo adigu isku daba furta muxuu ahaa auditka aad bilowday. Waxaan muxuu ahaa si gaara uga hadlayaa in arrinta si ay tahay eebeen loo geystay waaxda isboortiga, eebeen loo geystay labeenta iyo muxuu ahaa rugcadaaga gobolka siyaasiyiinta ee gaar ahaan Axmed Xaaji Daahir. Wasiir Axmed Xaaji Daahir, kolley horta niyo Soomaalidu wax tiraa ceeb aan lahayn kuma qabato, qofna ceeb uuna lahayn qaban mayso, si walbo lagu marmariyo eed iyo ceebba ku qaban mayso. Ishuna waa macalinoo maanta deecid walbo timaada ay way arkaysaa waxa garoonka yaalla iyo waxa hantida intaa leegay bixiyeen ummaddaasi, ummadda weliba fadligooda ku bixiyeen. Maanta ma jiran in dhul intaa leeg ummaduunu hadiyadeynayo odhanayo dee ummadda dhalinyartaasi ha ku ciyaartaa ama ciddaas dar Ilaahay ha u qaadato. Maanta ma jirto nina ballood ma bixinayo. Horta marka koowaad aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa. Waxaan leenahay waxaad annaga fadliga iyaga u samayseen, waxaad annaga darta iyo u samayseen ka dhalinyaro ahaan, aad baan idinka raali gelinaynaa in laydinku cambaareeyo oo magiciina ilmaha Xaaji Daahir hoos loogu dhigo. Annaga aad idinka raali gelinaynaa, aad baan anagu xunnahay taa. Cidda wax eedaynaysa eele ciddaasa eelo wax musuqmaasuqday, horta iyagu dib ay iskugu noqdaan. Qof wax bixiyey isagu isma xadaday oo isaa cadalka caadiga sheegay, nin odhan mayna gurigiisu xadin, waa ceebtaas. Marka Axmed waxaan leeyahay si kale loo raali gelin karnayo cidda wax tiri kolayto waa waxa ka hadlaan maleynaya odayaasha anagu, laakiin ka dhaliyar ahaan iyo ka sports ahaan war anaga waxaan nooga imaadaa laa socono to hergisa wixii intaa u dhaxeeyay xaggan aanu kula ciyaarna ciddiina siisay iyo ciddiina waxaysana waan garanaynaa cidda ay tahay. TV-da kulli dhalinyarada hadaan lahayn siyaasadda kuma xidhno, ma daawano, ma maqal, laakiin qolada tiri dee qolaydu iska tiro oo si kale wax uu rabtay, laakiin garoonkaasi uu noo furan yahay, waana lagu caawayay wax walbahano alxamdulilah, cid kale wax uga baahnayn ma jirto. Marka waxaan odhan lahayn hadalkaa qabdana tilaadeen dee wax idinka idin gaar, laakiin anagu ka dhalinyar hanti gobolka abaalka ciddan waxaynu garan. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishiga caalamiga ee badda Cas 24 TV, magaalada Borama.